حرنت حقوق الإنسان كما ذا حبنان اسم عليلا أي أور صحافة كسو صارتي شخصيات أركتود دعاي عبرين حركم متاستي مؤدنين تلاحرة حرنت الشاكتي أي اسوك جرسو دموري يشان يتبن قفورا يدي بش الله حري ورصحافة ذاتك أي أور دقنا سيدان maanta ay bishu tahay 2022-ka xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland waxay soo saartay warbixinteedii 4 bilood la ahayd ee la xiriirtay arrimaha xuquuqul insaanka warbixintan oo ka mid ah warbixinaha xarunta soo saartay waxa ku xusan xarige sharci dara oo dalka ka dhacay intii u dhaxeysay January ilaa May ee sanadka 2022-ka xarunta waxay diiwaan gelisay 103 xarig oo isugu jira 315 qof oo loo xiray inay raayigooda baraha bulshada ku cabireen iyo 8 qof oo kale oo yana loo xiray sababaha caruurtooda faldambiyada ay geysteen 17kii bishii 4aad ee 2022-ka waxaa Soomaaliland lagu xiray 17 wariye oo ka hawlgala warbaahinta madaxa banaan ee dalka 15 ka mid ah wariyashaasi waa la sii daayay halka 2 ka mid ahna xukun maxkamadeed oo 16 bilood ah ku dhacay wariyashaas xukunku ku dhacay oo kala maxamed cabdi sheekh ilig gudoomiyaha telefishinka MM iyo cabdi jibaar maxamed xuseen oo ka tirsan telefishinka Home Cable dadka xariga ku kacay in kamida waa la sii daayay qaar kalena wali way xiran yihiin dhanka kale waxa warbixinta ku xusan xariga Are Saleeman Awlaadle Are oo 20kii bishii 5aad ee 2022-ka booliska Soomaaliland gabi lay ku xireen ilaa iminkana u xiran hab sharci dara oo dastuurka dalka baalmarsan Are waa muwaadin Jabuutiyaana balse hadda Soomaaliland ku nool Are waxa loo haystaa oo ilaa hadda uu xiran yahay waxaad wax ka sheegtay oo dalishay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Aare 2 jeer ayaa maxkamadda Gabeel la horkeenay wax dambi aan lagu ma soo oogin waxa kale oo burcay ilaa hadda ku xireen Maxamed Maxamed Haaji Ibrahim oo jeeso loo yaqaan kaas oo 12kii bishii 4aad ee 2022-ka booliska Soomaaliland xireen Maxamed Jeeso waa muwaadin reer Soomaaliland oo burco degan una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waana markii 2aad ee loo xiro qoraal uu soo dhigo Facebookiisa oo uu ku dhaliilay dawladda Soomaaliland mana jiro wax dambi oo lagu soo oogay warbixinta waxa kale ay sheegaysaa 8 haweena oo 25kii bishii 5aad ee 2022-ka loo xiray sababa dambi caruurtood inay galeen laguna eedeynayo arintaas oo ah deelqaaf sharci oo weyn dastuurka Soomaaliland qodobka 26aad faqradiisa 2aad waxa uu dhigayaa mas'uuliyadda dambi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay oo keliya xarigyadaasi waxay dhammaantood baalmarsan yihiin dastuurka Soomaaliland sida ku xusan qodobka 25 faqradiisa 1aad waxa uu dhigayaa qofna xorriyadiisa loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn sidoo kale qodobka 23aad faqradiisa 1aad waxaa ku cad oo uu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal hadal muuqaal suugaan ama qaab kale xarunta waxa ay walaac xoogan ka qabtaa dhammaan xarigyadaas oo inta badan kuwa soo noqnoqday iyo ixtiraam la'aan dastuurka dalka ugu dambeyn xarunta xaquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliland 1 in booliska diba habeen ballaaran lagu sameeyo 2 in sidoo kale shuruucda dalka dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo si meesha looga saaro culayska had iyo goor la kulmaan wariyaasha iyo dadka ra'yigooda cabira ama dowladda dhaliila 3 in la joojiyo xarigyada sharci darada ee dastuurka khilaafsan 4 in la dhaqangeliyo xeerka saxaafadda Soomaaliland ee xeer 72/2004 5 in si dhaqso ah xorriyadooda lagu soo celiyo wariyaasha iyo dadka kale ee xorriyadda qowlka u xiran kuwaasoo kala ah 1 Are Saleeman Awaadle Are 2 Maxamuud Maxamed Haaji Ibrahim Jeeso 3 Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdi Jibaar Maxamed Xuseen warsaxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee Soomaaliland Yasmin Cumar Haaji Maxamuud.